boqolaal qof ayaa isugu yimi xarunta Islaamiga ee magaalada Temer ee dalka Mareykanka, waxaana ay dalbanayeen inay cadaalad helaan. Qoyska uu ka soo jeedo nin Soomaali ahaa oo ay dileen qaar ka mid ah ciidamada dalka Mareykanka. Ninkaasi la dilay oo lagu magacaabo Cali Cismaan oo ahaa 34 sano jir ayaa la dilay 24-kii bishii Sebtembar, waxaana la aasay 30-kii bishaasi. Qoysku waxay codsadeen in dacwadiisa loo baaro si daahfuran, isla markaana ay booliisku soo bandhigaan muuqaalada ay duubeen kaamaraduhu markii uu shirku dhacayay. Arrintan ayaa ay booliisku sheegeen in xaqiiqada ay ka fog tahay, sida uu sheegay Kuwiisi oo ah xiriilaaliyaha u doodaya qoyska Cali. Cali waxa uu ahaa nin dhalinyara oo qaxoonti ahaa, waxaana uu dalka Mareykanka ku noolaa ilaa yaraantii, waxaana ay geridiisu taabatay quluubta Soomaalida ee ku nool magaaladaasi. Booliiska ayaa sheegay markii ay toogteen uu dhagax la dhacayay gaadiid ay lahaayeen ciidanka booliisku. Cali Cismaan ma hubaysnayn markii la tooganayay, mana jirin sababo rasaas loogu furi karayay, sida uu sheegay garyaqanka qoyskaasi u doodaya. Booliiska Mareykanka ayaa lagu eedeeyey inay si bareere u toogtaan dhallinyarada madowga iyaga oo u adeegsanaya rasaas iyo jirdil ay nafta kaga jareen. Shafiic Shaaci, Sab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.